musharax madaxweyne maxamed axmed jaamac shaale ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ay ummadda soomaaliyeed ay u leedahay kowda luuliyo. warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga cabdiraxiin xuseen caynlaawe. iyadoo deegaanada soomaalida inta badan si weyn looga xusay kowda luuliyo, ayaa musharax madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed axmed jaamac shaale oo shir jiraayeed ku qabtay xafiiskiisa magaalada muqdisho waxa uu dhammaan shacabka soomaaliyeed ugu hambalyeeyey sanad guurada 61-aad ee kasoo wareegtay markii ay xoroobeen gobollada koonfureed iyo midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur, taasoo horseed u noqotay curashadii jamhuuriyadda soomaaliya. musharax shaale ayaa sheegay in toddobaadkan ay soomaaliya uga dhigan tahay maalmo farxadeed, waxauna ummadda soomaaliyeed u rajeeyey: waxaan halka kan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto, oo aan ugu hambalyeynayo toddobaadka xorriyadda ama sanad guurooyinkii ka soo wareegtay 16 sano ahayd 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaysiga Ingiriiska, 27-ka Juun, maalintii xeebta Faransiiska ee Soomaalida u gumaysto ee haatan loo yaqaano Jabuuti ay xorowday, iyo 10-da Luulyo oo ah maalintii koonfurta ay ka xorowday gumaysiga Talyaaniga, isla markaana ah isku darkii ama midnimadii koonfur iyo waqooyi. meel kastoo joogto ummaddu, waxaan ugu hambalyeynayaa Ilaahayna aan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaarto baraare iyo horumar la taaban karo oo xilliba xilliga ka dambeeya uu ka wanaagsanaado. musharax madaxweynaha Soomaaliya maxamed axmed jaamac shaale ayaa si gaar ah hambalyo ugu diray ciidamada qalabka, sida uu sheegay in horseed ay u yihiin xorriyadda maanta la harsanayo. gaar ahaan waxaan u dirayaa hambalyo gaara iyo mahadnaqba dhammaan ciidamada qalabka, sidaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u ah lafdhabar xorriyaddan maanta la haysto, iyaga iyo xaasaskooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka dableyda, iyo dhammaan staafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale ciidamada qalabka sida. ugu dambeyntii, shaale ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uga mahadceliyey sida weyn ay toddobaadka xorriyadda u weyneeyeen. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Ilaahaygii noo suurtageliyey maanta halkan aan joogno inaynu soo gaarno, si nabada ku soo gaarno, annagoo og wixii aan soo marnay, dhibaatooyinkii la soo maray ee burburka iyo halaaga iyo wax walba lahaa. waxaana rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa dambe halkan hal ka wanaagsan aynu isugu imaano oo aynu ku dabaaldegno si nabadgelyo ah. cabdiraxiin caylaawe, somali cable, muqdisho.